biyaha eelka la geeyo si wanaagsan buu cabayaa, caano badan baa lagu helayaa, dadkoo wada cabahaya oo wada dhergahaya oo aaniga ku dhergahaya oo ciidisaa noqonaysa saabaan. Handuwa doon ay doon ma dhidhiir layo kaasa internetka la kashibee hebel hebel saan isaane gabaygaas tiriyey adada ka baxay adada sarfadaade una dadkaan soo to okiyu marku wal wiinow ma kasaan wal qalbi ibiyow lay kasaan abwaan tarish abwaani badan roog dubay dhaw abwaani badan ya roog aan jeesa kamid ah dad qaar dhimada si atna ku sheegay bal wadiida roog markan tukulishi wariri ya tartamen anigoo maal badan anigoo maal badan yalla ka tartami isto siisi noy maalkan adankeega idu sanankeega ku tusay hayeew awariri dadawaday godo dad geliyay horta kan misgo ko ku sugu wari saf kun kan da yin ibleyu kan da bo shilleyu kan da ki ijinka la araya tubtis me rog dadi bar goit adi kiga argan heba la yu dukulish horta mal gobe misgo ba mal gob telari kiga na itu se la wal bahima tu halay ba shalay do garag gariya amay mi ku duugay tirki wala saaray wal isku dhalig duugay oo kaba roob dhoy irid tirtirmi ki raab salaad isku koy ami oo qoday ki dhalay qodi ilay roob dhon haani kal duugna oo ka roob dhoy sumad ma la kan afeeday irid horta kan qar u wari haye la wareegay madu milamaada tusu way anorto maal badinidi wariiri yari hay etuse hay maalkay miidho masliyaar yari rit maska to tusu miiluna masliyaar laakiin maala hayari he usuba miiluna masliyaar abwaani nga qofne miiluna masliyaar.